Soomaaliland ayaa sameeyay galangal siyaasadeed oo firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyay waxana ay kala saxeexdeen heshiis diblomaasiyadeed waddanka Taiwan. Baarlamaanka waddanka Gambia ayaa isaguna miiska soo dhigay qadiyada Soomaaliland oo isaga oo ka doodaya baraha bulshada lagu arkay. Intaas kadib waxa uu aqoonsaday waddanka Gambia baasaboorka Soomaaliland in lagu tagi karo. Talaabooyinkan ayaa wax ku ool u ah jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsi raadiskeeda. Hadaba waxa si toos ah khadka magaalada Halisinki ee waddanka Finland ugu jirta Marwo Saamiye Muuse oo ah wakiilki hore ee Soomaaliland ee waddankaasi haddana ah gudoomiyaha xafiiska Soomaaliland ee magaalada Halisinki. Saamiye hore waxay wala kulantay wasiirka waxbarashada ee waddanka Gambia waxana ay kala hadashay qadiyada Soomaaliland. Dadaalada lagu gaarsiinayo qadiyada Soomaaliland adduunka qaarad ka qaaradna qayb ayay ka ahayd Saamiye. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sida ay u aragto xiriirka cusub ee u bilaabmay Soomaaliland iyo Gambia. Waadan salaama ya Busha TV, waadan dawahay walaalo. Runtii xiriirkan waa xiriir aad u fiican oo bidaayad khair u noqonaysa Soomaaliland iyo Gambia. Waxaan aaminsanahay inuu xiriirkani uu maanta uu xoojiyay maxaa la dhahdaa aqoonsiga Soomaaliland oo dee maanta yani banaanka keenay qadiyadeenii oo maanta dhinaca Afrika lagaga dhawaaqi doono insha Allah haddii dadaalkan kale soo socda la sii xoojiyo. Runtiina dee Gambia waxa weeyaan wadamada ugu maxaa la dhahdaa dee dhisan Afrika oo dee maxaa la dhahdaa maanta aan u baahannahay saaxadda in aan xidhiid diblomaasiyadeedna la sameyno, safaaradna aan ka furno, aan xoojino wada shaqaynta dhinac kasta. Waa tahay Saamiya, adiga oo ah wakiilka Soomaaliland ee waddanka Finland, hore waxaad u kulanteen wasiirka waxbarashada ee waddanka Gambia. Maxaad kaga wada hadasheen kulankaas? Wasiirka waxbarashada ee Gambia ayaa wuxuu soo booqday dalka Finland muddada u dhaxaysay 18-ka ilaa 20-kii bishii Juun 2018-kii. Marka wasiirkaas waxaan markay hore xiriir aan la lahaa nin siyaasi ah oo activist ah oo reer Gambia oo dalka Finland degan oo runtii ku xidhan dowladda Gambia, dowladdiisa oo xidhiidh aad u dhow la leh oo waddanka kusoo casuuma safiiro, wasiiro iyo dad fara badan oo dowladdiisa ka socda oo halkan dhinaca waxbarashada jaamacadaha dowladda Finland la sameeyey cooperation oo maxaa la dhahdaa dee mashaariic kalena ka qaaday dalka Finland waddankiisa ku fuliyey. Ninkaas marka wuxuu aan isku baranay adigu xidhiir diblomaasiyadeed magaalada Helsinki, marka waxaanu igu xidhay marwada madaxweynaha koobaad ee dalka Gambia isagoo la hadlaya uu i baray. Marka adigu halkaasa horta xidhiirku ka bilaabmay. Maalintii ay waddanka soo booqdeen wasiiraduna waa la socday, horena waan uga wada hadalay oo booqashada xafiiska Soomaaliland in maalinta casho sharaf aan u sameynayo. Sidiina maasha allah way u dhacday isaga oo wafdi hogaaminaya maxaa la dhahdaa wasiirkaas waxbarashada Gambia oo la dhahdo Badara Jof iyo professor la socday oo diinka jaamacadda maxaa la dhahdaa Gambia qaybta maxaa la dhahdaa schools of arts iyo science-ka oo marka booqasho ku imid oo ka helay labada jaamacadood maxaa la dhahdaa ku yaala Turku magaalada la dhahdo iyo Helsinki ayaa marka waxaan ku soo marti qaadnay xafiiska Soomaaliland ee maxaalada Helsinki casho sharaf ba meesha ugu sameeyey. Adigu si jawi fiican bay noogula qayb galeen. Wasiirka markaa waxaan ka wada sheekaysanay arrimaha Soomaaliland. Waa tahay Saamiye, ugu dambeyntii maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay wadamo cusub oo ay Soomaaliland xiriir diblomaasiyadeed la sameynayso sida Gambia iyo Taiwan. Maxaa laga fili karaa xidhiirkan cusub ee Gambia? Runtii haddii waxa la yidhi xaraka fiha baraka, marka sida loo bilaabay waxa weeyaan in loo dhammaystiro wax walba weeyaan oo waxay keenaysaa aakhirka guul. Runtiina Gambia xidhiirkeedu maadaama aan hore maxaa la dhahdaa aan ula xidhiiray madaxweynaha marwadiisa oo dabcan halkana activistihii uu ila joogo, runtii waxaan anigu Saami ahaan iyo ti Ilaahay oo meel taala waxaan hubaa in si wada jira haddii loo shaqeeyo in aan ka midha dhalin doono. Oo hadda ka hor xataa anigaa laygu asuumay in aan kasoo qayb galo maxaa la dhahdaa dalkooda
ورنتي عن دب أدقي لكن رنتي وحن أنا قلت هاي إن حركة فيها بركة لسمية أو رقدقاقة وهكا أن لقو توكسنين مادام أرنك برلمان كالهار دقي أو لقو ناقشي معنوه وحويان وحبا صو صعدا مركة وحفي عن إن مطبق أهر الله صعدا وانا فيلا يا إن الدولة كالنا oo aan filayo inay jidka ku soo jiraan oo ay ka mid tahay dawladda maxallada insha Allah imma ka markay de xaaladadu qabowdo Libya oo hadda ka hor ayada laftigeedu ee wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo maxallada baarlamaankuba ee invitation aniga iyo madaxweynaha ku xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Seylici bishii 10aad 2019ka nagu casuumeen dalka Libya ee marka ay dhinaca maxallada Somaliland xogaa yani timetable code suitable aanu xilliga ku ahayn laakiin ayaduna ay liiska xilliga ku jirtay marka kulli Somaliland maanta waxay ku socotaa tabti maxalada deela rabay iyo habki aqoonsiga loo raadinayay in dawadayaal taasina waxay ahayd Saamiye Muuse oo si toos ah khadka telefoonka igaga warramaysay magaalada Helsinki ee waddanka Finland.